السلام عليكم، حيرة دين سوغا يا تاكسو جليسان. وحيران سوغا دادك انت كسو قلايا ان شاء الله او انا كمبيوتر كينا كو وداغو هدي الله ادمو هاي السلام عليكم سيلي هاي about maybe like 5 minutes شان دقيقة like صدح لبد دقيقة عمل عن سوقينا ضدك إن شاء الله وحير انتي كي معنا عيان هدي لها أيضا okay. وعليكم السلام عيان حسن بايو thank you welcome شكري بري عبد الرشيد سودة وادة ضدك عبار وحير سوينا إن شاء الله حوقع أنت ضدك إيه كسو بدنا يعني هدي لها إدمو إن شاء الله هي شامع يلبو في سكفر حيودة ولا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته زكريا soo dhawaada insha allah asalaamu calaykum waa kaa qaaday sacdiya bayo siman cadey thank you soo dhawaada guys fortun awil ayaan xasan soo dhawaada kulligiin insha allah share so people can see insha allah qofkii soo galowba la sii wadaag dadka kaleeto and thank you abu waa ku mahadsanta sugida isugeyseen yes good news marka aw iska bilaabaa insha allah like maybe like 2 more minutes laba daqiiqo lebes hala isiiyo waa bilaabaa hadii ilaahay idmo thank you and qorsho soo dhawow abaayo firdows soo dhawow waxaan rabaa inaan sheego insha allah xalayto markaan videoga sameynayo waa taa idin dhahay laba cases badan ayaa furan laakiin caseka ugu adag waa caseka hawaii ka jira waa taa xalay iri marka muxuu ahayto judge hawaii joogo ayaa istaajiyey oo xakameeyey travel banki muslim bana la dhahaa and sababtoo ah dadka muslimka ayuu target gareynayaa marka wataa xala iri caseska way kala duwan yihiin waxaana ugu adag oo muxuu ahayto ugu fiican Seattle Washington casekeeda ugu fiicnaa markii hore waa tii ayaga ay blog gareeyeen marka inuu dhaqan galo ayay ahayd barito caawa midnight markay tahay eastern time inuu dhaqan galo ayay ahayd adiga muddo hadda dhowr saacadood wax yar ay ka dhiman tahay inuu dhaqan galo ayay ahayd marka ilaahay qadartiis waa tay hawaii ay buuxisay caseka they filed it muxuu ahayto federal court ayay ka buuxsadeen markay ka buuxsadeen kabacdi maantayto galabtii ayaa la gaaray muxuu ahayto go-aanka waxyaabihii uu yiri oo loo isticmaalay in go-aanka la gaarana waxaa ka mid ahaa hadallo uu hadda ka hor yiri markuu madaxweynaha 2015-kii uu isa soo sharaxay markuu dhahay muxuu ahayta total and complete shutdown of Muslims that arriving in the United States hadalkaas ayaa ka mid ahaa hadalladii
ay isticmaaleen maxkamaddu isticmaashay. Waxaa kaloo ka mida nin kaloo asna Rudy Giuliani asoo Fox laga wareysanayo, wuxuu yiri Donald Trump wuu isoo wacay oo wuxuu yiri Muslim ban ayaan sameeyey intaa commission isku dad urur intaa isku soo aadisid waxaa ii soo samaysaa sidii aan legal uga dhigi lahaa. Hadalkaasu wuxuu ka yiri newska Fox News. Marka hadalkii asaga ahaa ayaa maanta tacarqaladeeyey muxuu ahayto madaxweynaha, meel ayuu joogay hadaayto khudbad ayuu jeedinayay. Markaas intuu khudbadii hadlay wuxuu yiri overreach muxuu ahayto, gacan dheer ayay la soo baxday maxkamadda oo soo jeedinay muxuu ay qaaday. Markaas hadana wuxuu yiri watered down waa soo biyebiyeeyey camal, ma hadda soo biyebiyeeyey samaxa waay wixii leh waay. So Muslim ban waaye, nacayb ayaa loogu talagalay wadanka in dadka lagu kala fogeeyo ayaa loogu talagalay, waxyaabihii uu ahaa oo dhan waxaas ayaa loogu talagalay. Marka maxkamadda waxay isticmaashay hadalladiisii la isticmaashay. Marka waxaa talaabada xigta maxay noqon kartaa? Department of Justice waxay qaadan kartaa appeal, racfaan ayay qaadan kartaa. Racfaankana waa tii ayaantii la qaatay, uma maleynaa inuu guuleysanayo this time. Waxa muxuu ahayd Soomaalida hadalkii dhihi jireen maxay ribaadiya gees intuu kululihaa la gooya, soo ma ahayn reer baadiyaha wax markii kululihiina la gooya. Hadda kayskani wuu dhintay marka oo waqtigiisii wuu dhacay. Uma maleynaayo aniga professionally sida ilaa tahay inuu ku guuleysanayo. Wallaahi maanta beenta ma fiicno, miis dhihin waa lagu guuleysan doonaa sababtoo allaba horey u la degtay. Labadii la degtay waxay ahayd green card inuu saameeyey iyo inuu dadka muslimi gaal u kala saaray, uu dhahayay dadka minority-ga laga badan yahay, diimaha laga badan yahay haysta ayaan keeni doonaa hadhu markan qaxootiga loo furo. In other words, dadka aan muslimka ahayn, sababtoo ah gobol wadamada uu celiyay muslim ayay majoritygooda tahay. Taas marka meesha markii laga saaro legally aad ay u adkeed. Laakiin judgekii hadalaa la hordhigay wuxuu yiri waxaan warkan waa waraan qancay, waxaa la hor keenaynaa waa war macquul ah, sidaas darteed wuu joojiyey. Macnaheed maxaa waaye, maba uu dhicinba muxuu ahayto travel ban 2.0, ma dhaqan galaayo berito. Kii horeeto markii executive orders la sameeyo, waxyaabihii kii hore chaos-ka bilaabay oo dadka isku khalkhalday oo wax walba haleeyay waxay ka mid ahayd memorandum-ka aad sidii loo dhaqan gelin lahaa ahayd lamay soconin kii hore. Kan wuxuu lahaa memorandum-kii ahaa sidii loo dhaqan gelin lahaa, san yeel, kan yeel, keer yeel ahaa, laakiin maba dhaqan galaayaba, maxaaba la raacaaba horta. Marka intaasaan rabay inaan idin sheego. Marka green card ma sameynayo muxuu ahayto, wuxuusan dadkii fiisayaasha u xareysnaayeen, dadkii dadkooda u dacwoonaayay qaxootigii, all of that waxaasoo dhan muxuu ahayto saameyn kuma yeelanayaan orderkaba, sababtoo ah orderkii ma dhaqan galaayo, waa la joojiyey intii uusanba gaarinba dhaqangalkeedii xilligii u dhaqan geli lahaa, taasoo ah berito caawa midnaydna ka bilaaban lahaa. Marka su-aal yar wixii iweydiin lahaa insha allah dadkan damcay inaan u yara sharaxo. Inta badan inteena badan muxuu ahayta annaga wax CNN iyo MSNBC iyo aan wax ka fiirsanaa, laakiinse dadka muxuu ahayta waayeelka iyo dadka aan luuqadda akhrin aqoonin oo kaleeto wixii ma akhrisan karaan, ma dhegaysan karaan oo ma fahmayaan. Sidaasa marka inta badan videoyaashaan sameysaasaan u sameeyaa. Marka wixii su-aali weydiinaya wax yarle ka jawaaba su-aalihii. Horta green card-ka markii laga baxay waa iga yaraadeen bu moofta Saadi Xasan, thank you abaayo, ma mahadsan tahay. For how long Donald Trump has gone to be president? Wallahi taas ma ogi, laakiin impeachment hadii lagu sameeyo wuu bixi karaa oo muxuu ahayto waa laga saari karaa. Laakiin taas way adkaanaysaa sababtoo ah labada meelo awoodda legislatively laga xukumo wadanka labadaba waxaa haysta muxuu ahayto GOP ayaa haysata. Aada umahadsantihiin. Waxaa umaleynaa maya Hawaii kaliya ma ahan federal muxuu ahayto court ayaa celisay. Federal court-ka powerkeeda wadanko dhan ayuu gaarayaa samatar. Marka nationwide wide blog lagu sameeyey inuu sa dhaqan galina, marka Hawaii kaliya ma ahan, waxaa waaye muxuu ahayto Mareykanka oo idil waaye kontonka gobol iyo District of Columbia kama dhaqan galaayo muxuu ahayto banka ama muxuu ahayto xakamaynta la celinayo dadka qaxootiga ah iyo dadka lixda
wadan uu celinayo sababtoo ah waagii hore ciraaq ay ku jirtay hadda waa laga reebay dad markaa lama celinayo waana wadankoo dhan ma ahan in muxuu ahayto hal hawaii keliya ma ahan hadalkii abii gambiye waa arka waa dhameeyaa umaleynayaa dadka dacwada u socoto ma saameynayo sababtoo ama dhaqan galayo hadduusan dhaqan gelayn waxaa dacwada sideedii u soconaysaa horta dacwada dad badanaa su-aaliga weydiiya dacwadan wax yar sharaxa dacwada waxay tagtaa waxay kala bax saddex tallaabay u kala baxdaa qof markaa u dacwootid oo kaleeto kow applicationka buuxinaysaa petitionka petitionka wuxuu aadayaa US C I S immigrationku u aadaa immigrationka wuxuu yaalaa petitionka saddex bilood afar bilood markuu ugu yaraado shan bilood muxuu ahayta mararka qaarkood saddex afar bilood yaalaa markay ayaga soo abruufaan meel wuxuu tagaa applicationka la dhaho muxuu ahayta visa center waa meesha waxaa iska leh waaxda arrimaha dibadda muxuuta state departmentiga ayaa laga xukumaa meeshaasuu haddana kayska wuxuu uulayaa muddo ayadana dhowr bilood ah kabacdi safaaradda qofka loo dacwoonaayo wadanka ay ku taalo uu joogo wadanka ay ku taalo ayuu u gudbaa kayska marka haddii kays uu socday inta badan kaysaska waqtigooda maba istaaginba proceska laakiin waxaa istaagi lahaa hadduu dhaqan geli lahaa orderku wixii istaagi lahaa waxaa waaye fiisa bixinta fiisa bixinta basaa istaagi lahayd laakiin ma istaagi lahayn brocesada kaleeto meelaha qaar safaaradaha qaar way wadeen shaqada caadiya u wadeen dadaa shalay dad la siiyay soo wacay kuwaa daraad la siiyey laakiin hadda waxay ahaan laheedba ma dhaqan galayaan laakiin mar walba xasuusno arrintii qaxootiga waxaa la joojiyey in qaxootiga afarta bilood la celiyo keliya ah tii ahayd laakiin in qaxootiga boqolkiiba konton la kala reebay oo fiscal yeerka laga reebay haafkii muxuu ahayto sababtoo ah boqol iyo toban kun ayuu ballan qaaday obama muxuu ahayto miy ahayd miyah I don't remember the number exactly lambarka si fiican uma xasuusto inta xasuusta keliya waxaa waaye boqolkiiba konton in la keeni doono qaxootigii uu ballan qaaday madaxweynihii muxuu ahay tohoro tegay Barack Obama marka taas isma bedelin mar walba marka qaxootigii la keeni lahaa meel walba ha joogo taas saameyn weynay ku yeelanaysaa laakiin qaxootigii in boqolkiiba boqol la joojiyo taas way wuxuu muxuu ta balaaga uu joojinayo uma maxkamaddu joojisay laakiin ma ahan la dhimistii la dhimay qaxootiga tani saameyn kuma laha supreme courtka tii horeba muusan aadin muxuu ahayta cabdirashiid cabdiabo kii horeba muusan aadin ma uu rabaa asaga saan hore u sheegayba waxa marka horuu rabaa inuu kala jaro xasuusna odagan waxaa soo doortay gobolladan dhexaa laga soo doortay anagoo haayaan deganahay sida ohio muxuu ahayto wisconsin gobolladan kaleeto oo southka ku yaalo oo dadka reer baadiyaha ah oo dadkii warshadaha ka shaqeyn jiray ay degan yihiina laga soo doortay muxuu u ballan qaaday inuu dadkan aysan aqoonin oo diinta kala haysto oo dharkan ka duwan qaba uu ka celin doono wadanka marka waa inuu ballantii oofiyaa sababtoo odag wax kale laguma soo dooranin siyaasi ma ahan lacagtiisa uguma lacag badna dadka caqli definitely ilaaha og sida ugu jiro muxuuta wixii kale ma kala yaqaana cabsiyaa lagu soo doortay maadaama cabsi lagu soo doortay taas waa inuu oofiyaa dadka soo doortayna u xasuusno mar walba dad wax akhriya ama aqoontoodu ay high school dhaafsiisan tahay ma ahan oo dugsiga sare ma dhaafsin intood qaarkoodna xitaa kamaba bixinba waa gobollada ee darogadu ku badan tahay anaga hadda gobolkanaga darogadiisa aad bay u koreysaa sababtoo ah gobolka warshadaha ku ooli jiray warshado badanaa ku ooli jiray warshadihii kulligood waxay noqdeen waxaan loo baahnayn sababtoo adduunyada kontonkii sano boqolkii sanoba waxbaa isbedela marka ayaga waxay rabaan wixii boqol iyo konton sano laba boqol oo sano ka hor shaqeyn jiray inay hadda shaqeeyaan like warshada hadda kaba soo qaad kodak oo kale warshaday lahayd alaabaa lagu sameyn jiray filimkaa lagu sameyn jiray dadaa ka shaqeyn jiray hadda wax walba iphonekaanay ku jiraan marka warshadii dib uma shaqeynayso dad noocaas ahaa ninkan marka soo doortay ayagii ayuuna ballantii u oofinoyaa marka ma umaleynaa inuu supreme courtka aadi doono oh thank you abu xasan aadaa u mahadsan tahay asaliga goes from case to case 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 ay ku xiran tahay maxkamadda judgekay ku xiran tahay kayskaaga suu adagyahay ku xiran tahay
ayaan dhaweeyto hadaladii maxay tahay orderkii kale to uu soo saarayay oo dadka loogu musaafurinayay asayliga uu ku jiray sababtoo ah wuxuu yiri dadka intaad qabataan la iska sii deynaayo ha la daayo ha la qabto ha la celiyo isla markiiba iyo haddii qofkii uu dhaho khataraa jirto khatartu waa in khatar zaa'id oo la taaban karo la caddeyn karo ay tahay taas inay saameysaa laga yaabaa laakiin kayska hadduu maxkamaddii joogo saameyn saas usii farabadan kuma yeelanayso maxkamadaas ayay ku xirantaha iyo jaajka meeshaas jooga lotariga wallaahi ma soo fiirinin lotariga no thank you aada umahadsantihiin soo dhawaada ha green cardka wataa idin sheegay case xataa travel bankii horuu ku jiray waa tii la celiyey kan kumaba uu jirinbo oo wax shuqul ah haba yaraatee kuma uu lahan marka waa bixi kartaa qof walbo meeshaa rabtid waad aadi kartaa waad soo noqon kartaa the usual harassment waa lagugu sameynaa oo waa lagu dhibaa mar walbo always second screening ee dadka u qabtaan taasoo kale maybe laakiin wax zaa'id oo adig gaar kuga ama jiraan laga yaaba ha dadka xiran in la celiya u badan tahay deportationkiisa muxuu ta dardar weynaa la geliyey oo aad ayaa muxuu ahayta dadka loo musaafurinayo loo celinoyaa abo lotariga fiisaha taas maqaana lotariga inaan soo fiiriyo waayo mar ani usually waxaana soo akhrinin ma sheego lotariga wallaahi maqaano ma maqlin wax ka hadlay lotariga marna lama soo qaadin marka in la celin doono iyo in kaleeto ma aqaano waa tii ayaantii khudbadii markuu jeedinay u dhahaa immigrationka waxaan ka dhigi doonaa merit based oo dadka siday u kala xirfad badan yihiin aan u keeni doonaa I-94ka haddii aad waddan kale ka timid like soomaaliya ka timid ama wadamadaas oo kaleeto oo la celiyo kale ka timid basabor I-94 keligiis laguma baxo ama waxaa lagu baxaa basabor waddanka aad u dhalatay ah ama waxa la dhaho travel document oo la buuxsado oo la sugaa ku baxaysa I-94ka keligiis laguma baxo laakiin waad bixi kartaa adoo I-94kaaga haysta haddaa inta travel document buuxsatid laguu soo diray ama basabor kale aad haysatid waad ku bixi kartaa waadna soo noqon kartaa aada umahadsan tihiin dadka qaxooti hadday yihiino qaxooti markuu yimaado sharcigiisa wuu haystaa qofka qaxootiga saameyn kuma lahan yes dadka isqaba way iskeeni karaan naagta ninkeeda way keeni kartaa ninkana naagtiisa wuu keeni karaa ha waa laga yaabaa in la celiyo lawyerkaaga taas kala tashada anisaa idin sheegay haddaba wax lay akhriyaa warkaaga batay moogi ani lawyer mi ihi anagana dadka inay u qaataan inaan lawyer ahay oo aniga talacelinteyda ama taladeyda ay u qaataan lawyer oo legal advice inay tahay waxa waa isku dayaa inaa intaan baari karo baaro aan war hadhow xitaa aad markaan waxa qofka u sheegay xitaa waxaan jeclaa inuu intuu la tago uu raadiyo warkaan sheegaayo inuu run yahay inbeen kaleeto verifiable information inay noqoto oo kaleeto laakiin aniga haddaba qareen maahi lawyerna maahi aada umahadsan tihiin exactly muxuu ahay tirin green card-ka dadka waa laga yaabaa in la celiyo case case ay ku xiran tahay taas ani ma aqaano wax aniga mar walbo wax ilaa ay hor yaalaan muxuu ahayto talo kama bixin karo oo aan muxuu ahayto waa u dhundulela arrimaha immigrationka aad waxaan uga warqabo waaye inta badan laakiinse taas waxaa la weydiin karaa lawyerka qofka loo qabtay ha la weydiiyo waana dadka in la celiyo way u badan tahay yes wala dardargeliya saa idin sheegay hooyoyo ilmaheediyaa la kala reebooyaa waa taan horey u sheegay ayaan horeeto naagaa intay maxkamo tagtay nin dilay oo qabay ee ka raadsatay inay restraining order laga siiyo oo laga celiye uu ninkii intuu ice wacay maxkamadda dhexdeedii laga soo qabtay naagta haddii marka taas la sameynayo dad dhalinyaro ah oo ilmana aan haysan xabsi ku jiraa in la celiyo aaday u badan tahay yes
green card ka waa idin sheegay people su'aalo mar laba kama jawaabay kala green card waa lagu bixi karaa yes aada umahadsantihiin waxaan sameynaa marka waxay raacnaa inta wax akhrin karo waana dulmaraya hadalkii aan iri school backgroundkayga biology saxaafad ma baranin saxaafada laakiin weligay igu jirtay waxaan ku dhashay waay good morning sadiq qofka caruur u dhalay haa kayska maadaama la xiray orderkii mar kalan ku celinaa saameyn ma yeelanayo wax walba sidee January 27, 2017 ayay ahayd maalinkii orderkii koowaad uu soo saaray waa tii muxuu ahayd haddana uu balogareeyey jaajkii joogay Seattle Washington haddeertaana mid jooga Hawaii ah hadaayay tixiray macnaheeda marka maxaa waaye January 27 wixii 26-kii sidee xaaladda aheyd ilmihii la keenaayay naagtii ninkii isu dacwoonaayay dadkii green card-ka ku baxaayay wax walba siday ahaayeenay ku noqonayaan maxaa tahay waddada u furan wasaaradda cadaaladda Department of Justice inay racfaan qaadato ma ku guulaysan doontaa haddii kayska hadda la bologareeyey mida weliba dadka intiisa badan oo ani aan ku jiro aan u malaynaynin xataa in la bologareyn doono sababtoo ah kii hore waxyaabaha la degay kan ka maqan muxuu ahayta ilama ahan inay ku guulaysanayaan professional opinionkayga ani saasay la tahay laakiin wax walbaa dhici kara Trump iyo Iran ku jirnaa wax walbaa la iska fishaa wuxuu abiil aadi karaa tomorrow morning sidee lawyerada laakiin mid xasuusno ayaan dhaweyto waa tii uu Jeff Sessions 46 lawyer oo Obama uu soo doortay oo federal lawyers oo gobayeen muxuu haytay maxkamadaha federaalka jooga waa tuu Jeff Sessions series casila marka dadkii shaqooyinkan qaban jiray oo dawladda ku difaaci lahaa maxkamadahan ee goboladu ku dacweynayaan intoodi badneed way tageen taas macnaheed maxaa waaye dad dhalinyaro ah oo wixiin experience u lahayn oo kala daadaadsan inay maxkamaddii yimaadaana laga yaabaa oo un shuq aan aqoonin wixii waa tii ayaan jimcadii ma ahayd markii dhahay haa jimcadii ahayd markuu dhahay iscasilay kii mana soo tagu iscasilay kuwa kale I don't remember exactly kuwa iscasilay laakiin qaaraa iscasilay oo wada wuxuu yiri resignation waa inaad soo wada dhiibtaan kulligiin way tageen marka marka meesha waxaa jooga junior lawyers dadkii ayaga ka hooseeyey ayaa ahaaye xilkii marka justice department case does not look so good marka waxaan sameynaa assalaamu alaykum my US citizen my husband lives out of the country I want to know if I could still come yes wuu iman karaa fadlan oo come on people wixii lay ku soo celcelinaysaane sharcigii waa la laalaya that's a better word kelimadaasaba ku fiican taan dhahay yani guys I try inaa wixii dadka intaa caawin kara aan caawiyo qofkii aan su'aal qabin waa ka baxayaa marka insha allah haddii ilaahay idmo dadka turkiga joogo qofka fiisa waa lagu imaan karaa sababtoo ah kayskii wixii dhan dibaa loo celiyey muxuu ahayto asaga ma dhaqan kayska ma dhaqan galaayo orderka subax bari subax amarkii madaxweynaha ma dhaqan galaayo everything sidoodiyey muxuu ahayto ahaanayaan oo wax isbedelay haba yaraadee ma jiraan waa baxa insha allah khayr badan aan idin rajaynaa wax walba waa sidoodii marka green card waa lagu bixi karaa fiisihii sidii si waaye qaxootigii waa la keenaa inkastoo half laga dhigay oo la kala baray dadkii isu dacwoonay dacwooyinkoodi way furan tahay safaaradaha qaar leesay noqdeen haddii marka safaaradaha ay idiin muxuu aheyta dhaheen waxbaa la xiray oo horey idiinku sheegeen oo waa la xiray waxba ma bixin doono ay dhaheen email u dira always soomaalidas adinka waxaa jeceshina wax wacdaan laakiinse muxuu ahayto sida dowladaha
waxyaheeda kala duwan wax looga helo waa email. Emailka because waa traceable, waa easy, qof haduu iloobi karaa inaad soo wacdin kadib maa soo wicin haduu rabo ku dhigi karaa, laakiin emailka telefoonka qabanaysaana dharrago siine waa soo saaraysaa, email la u dira. Waa mahadsan tihiin, habeen wanaagsan, good night, thank you guys.